ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay wadaadkan aad u jeedaan sawirkiisa oo dhawaan aan idinla wadaagay warbixintiisa isla markaana si weyn u taageeray kooxda Al-Shabaab isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku naqdiyay dagaalka uu kula jiro kooxdaasi isaga oo ka hadlay masaajid ku yaalla deegaanka Leeraado Gadoon ee gobolka Galgaduud ayuu si weyn u taageeray kooxda Al-Shabaab waxaana uu sheegay inaannu marnaba bannaanayn dagaalka lagula jiro kooxdaasi isla markaana madaxweynuhu uu ku qaldan yahay inuu diyaaradaha dagaalka iyo hubka culus uu adeegsado hoggaamiyaasha iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab haddaba ciidamada booliiska Soomaaliya oo helay warbixinta ninkan ayaa iminka xabsiga u taxaabay waxaana uu ku hoyanayaa saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug wadaadkan ayaa markii la soo xiray waxa ay ciidamadu ay ka dalbadeen inuu duubo muuqaal isla markaana uu raaligelin ka bixiyo hadalkii uu dhawaan ku taageeray Al-Shabaab hase yeeshee si weyn ayuu uga soo horjeestay tallaabadaas isaga oo sheegay inaanu marnaba raaligelin uu ka bixin doonin khudbaddii uu ka jeediyey masaajid ku yaalla deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud Cabdiraxmaan Axmed Roble oo ah wadaadkan aad u jeedaan waxa uu si weyn ugu taageeray hadalkaasi Al-Shabaab inkastoo ay jireen khudbaddiisa meelaha qaar oo uga hadlay Al-Shabaab haddana sida uu ugu tiiqtiiqsaday madaxweynaha iyo ka hadalka in dagaalka Al-Shabaab lala galo uu yahay dimbi marnaba uma aanu soo hadal qaadin leynta Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed qaraxyada iyo weerarada joogtada ah ee ay ku dhammaanayaan maatada haweenka iyo caruurta iyo dhammaan dhibaatooyinka kale ee kooxdu ay ka geysato magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka hadda taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegeen inuu ku hoyanayo caawa saldhigga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb isla markaana ay dhawaan diyaarin doonaan kiiskiisa oo la horgeyn doono maxkamadda gobolka si loogu qaado faldimbiyeedka uu ku eedeysan yahay oo ah taageeridda Al-Shabaab madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya masaajidka madaxtooyada muddo laga jooga 3 bil ka hor waxa uu si weyn u sheegay inaanan marnaba la aqbali doonin in Al-Shabaab la taageero madaxweynuhu waxa uu sheegay inay dadku laba mid ay noqdaan in raacsan Al-Shabaab iyo in kasoo horjeedo balse aanan marnaba la aqbali doonin qof dhexdhexaada hase yeeshee hadalka uu wadaadkan sheegay ayaa u dhignaa sidan Shabaab kuwa ka dhimanaya aday ka dhimanaya waa isku aniga waxa la yahay garab Shabaab cadowgaada maahan waa muslimiin walaalahaa ayukuna muslimiinaatiin kuwiina dowladda sheegtay ayukuna waa muslimiin wais mari laalihiin wais khilaafantihiin ee qaro walba waa muslimiin xasana u Shabaab tirti ra-is leedahay diyaarada soo adeegsata waa kuu gacay innaa lillaahi waina ilaa raajiuun miyaada dimurku kalay aw diyaaradii lagaa rabay iyo hunkii lagaa rabay iyo ciidankii lagaa rabay inaad u adeegsata cadow ilaahay galada xarbiga ayaad u adeegsatay muslimiin ay walaalahaa isqilaafsanaan adaatu xata jiiqow garaysaa muxuu ahay siyaasadaada bedel kaartadaada bedel qofku wa mukhaldan maa albaabkii toobada waa furayaan aan cidin dooda la caynaya hadda isxaynin talaga digin wad mugdiyaad ku socotaa jid mugdi ummadii la laaday ummadii magaxaaday ku leedeen ummadii garabkaaday ku leedeen ilaahay ka cabso ilaa hadda rabnahayn ilaahay ka cabso dafcu mafaasidda muqaddama min janbi lmasaalix mafsadada la dafcin deela laga hormariya masaalix la soo jiidin doon ilaahay ka cabso xasanow ilaahay ka cabso madaxda xasana ee la ka cabsada saraakiisha ee la ka cabsada ciidamada oo la ka cabsada kuwa ciidamada ahow saraakiisha kuwa ka kasta sareeyow xasan maxkamadda ilaahay ma difaaci doono camalkiisa weeyahay adiguna acmaashiina leedihin ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada xasanow la ka cabsada la dalayaalka xasanow la ka cabsada culamada u duugan oo u fitnayoonaya Shabaab ilaa tirtiro inay xaqdoon ilaahay ka cabsado ilaahay ka cabsado culumayna waa intii nabi maxamed baatiin nabi maxamed anna ay ka tihiin ilaahay ka cabsada waxaa isku weynaya waa ummadda mas-uuliyadda ahay cadow ilaahay dadkii ka kaashalahaa baatiin Shabaab iyo xasan oo maqla cadow dadkii iska kaashalahay isku garab noo lahay acdaada ilaahay acdaada islaam oo muslimiin ku duuli lahay waa gaalada xarbiga ayaa tihiin adinkaa jub iska dhigteen gaala ka farxide shaydaan ka farxide ilaahay ka cadaysiide shacabkii laalayde ammaankii baabiide sharafkii baabiide ilaahay ka cabsado xasano waa la ka cabsado xasano waa la ka cabsado madaxda xasanay alla ka cabsado ciidamada waa la ka cabsado rabbi ka cabsado kuwa kaa dhimanayo garabkaada ka dagaalamaya xasanow aday kaa dhinteen shabaab kuwa garabkooda ka dhilinaya aday kaa dhinteen waxba kalama tihiidin alla yidhi madaxweynenahaye sharafkaada u tur sharcigaa alla u tur
سحر كوتر إلى هيك عنصر ساعد أنا ما كنت أظن فريان إن الله يحب التوابين ويحب المتظاهرين أيوة ربي كعب سدين تواتا يا حسن إلى هيك عنصر سياسة دم مدي على أيك سعطة إلى هيك عنصر حسن إلى هيك عنصر حسن إلى هيك عنصر حسن إلى هيك عنصر حسن ديار الهوى ليسن جوج وحكم إلى كان هو ليسن هو كان هو ليسن كباب حبت جوجين كباب رشيز ويجعنا بوتيده صلى الله وإنت إله المهربين صلى الله وإنت على المهربين على سنة لأنا كنت أكدرت وحين ويكون كيسيه كنت كنا أكدرت وإنت أنا كنت أكدره إنت أنا عيني عيني سياسة أنا بدل دقائك هذا إعلامي إلى تبع الإعلامي إلى أي كعصر ورسالته مكان تراكيشة حينما الحرمون اليوم إن ذلك الشباب لا يدون اليوم والخسارتين سراكيشة حينما الليل حينما الحسنو ودون إلى الشباب لا يدون والخسارتين كوة وين حسن موسى اليوم والخسارتين كوة نقلاها بالعيو والخسارتين لطلياك وصلك لطلياو والخسارتين ولا دلوا يبدو للشباب على تجرو والخسارتين والخسارتين جملة والخسارتين أي إلى بعضنا يا مهان أي فأصبح من الخاسرين كان قرية سيدكني يا مهان إن والبقلوب يا لطي كوا كفر أحسنين وحسن بولي سوى الشباب لا تدروا وي خسارة أي وي خسارة إن والبقلوب لبرنامج سيئة أمون الله عطا وي خسارة إسكا في سوى كاس فأصبح من الخاسرين كان يفضحي أي تكا كفر أحسن لما لقل قرية بولي سيدو تقال كيف تدران كو هوكا بحيا دغالك كوجرا كو دغالها بحيا دغالك كوجرا كو وطنياكا دغالك كوجرا سراكيش كوجرا دجرا دغالك كوجرا بلا لا سرسر دغالك كوجرا اذا ما نفهم دا كوجرا كان يا باهر اي الى حي عفو بدل دولة دا زيكو خالص بدل بدل عطوا في حضر شباب ابو سعد هذا كده ان شاء الله يا الله مو وقت ما يلا اذا ما كانين عندنا يا شهداء في هنا في الله يبارك لك أربعة شهادة نقول، أربعة شهادة نقول، أي، وريا، والأول أي، شجاع في بلاي ولا يزن ولا يغاري ولا مين، إلى أي كعبه، أربعة شهادة نقول، ما هن، شهادة وسيرة ما هن، شهادة وسيرة ما هن، إلى أي كعبه، شهيد ما هن، شرف قدند في قتال الشيطان، في سبيل جهنم يكون عيرا قال، قال، كنا وعمل بعد ما كنا وعمل، كنا بعد ما كنا وقدند. كان غاب بحية تبادل وكوب بحية كروف الكريم رأي كلمة رأي كلمة تبادل ورأي كلمة إلى هيك عصر أنا هو ملحة أنا عصر هو ملحة إلى هيك عصر إلى هيك عصر codkaas iyo muqaalkaas aad u jeedaan waa Cabdiraxmaan Axmed Roble oo ahaa nin wadaad oo si weyn u taageeray Al-Shabaab hadaba xariga wadaadkan sidee baad u aragtaa maxaa kaaga baxay qodobadaas uu jeediyay muxuu soo noqon karaa xukunkiisa aragtidaadana la wadaag muqaalkan Alexar oo si shir gareeyay aad iyo aad baa maasantii saaxiibal